الرحمن الرحيم. runtii maanta waa maalin taariikh ah waa maalin umada Soomaaliyeed ugu fadhida macna iyo miisaan weyn maanta waxaan oran karnaa xildhibaanada shiray waxay badbaadiyeen dhamaan shuruucdii dalka haduu ahaa xeer hoosaad iyo haduu ahaa dastuur waxaan maanta maleeyneynay in dalka laga tashado ama laga fikiro dhibaatooyinka soo wajahay ee midka qaran ee Itoobiya iyo xaaladeeda marna ma aanan maleeyneyn xaaladda maanta dalka Soomaaliya halka maraysa in intii is haysatay la sii kala geynayo oo wax aan sharciyad ahayn oo shacabka Soomaaliyeed kala geynaysa la keenayo runtii waxaan oran karaa isku dayga noocaan ah in la isku dayo sharciyad qaldan in la keeno ama in la meel mariyo ama in ummada Soomaaliya lagu jara habaabiyo markii koowaad maaha taariikhiyana ma maqal mana aanan arag weli wax ka hirgalay oo sharci noqday haddaba sharciyada maanta halkan aanu ka akhrinay runtii waxa weeyaan waxaanu oran karnaa waa badbaado ummada Soomaaliyeed weeye waxaanu uga digaynaa golaha baarlamaanka Soomaaliyeed waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraadba uga digaynaa golaha guddoonka baarlamaanku in aanay isku dayin inay golaha keenaan wax aan sharci ahayn haddii ay isku dayaan wax aan sharci ahaynna waxa ka ratimaysa sharci darrada mas-uuliyaddana waxa qaadaya guddoonka ayaa qaadaya marka waxaan idin leenahay insha Allah annagoo ah xildhibaanada qaranka inaad xushmeysaan bayaanada iyo shirka jaraa'id aanu qabannay oo dalka aad u horseedaan dariiqa saxda ah ee wanaagsan ee midnimada iyo wanaagga iyo qiimaha iyo qaayaha leh ee aad ka daysaan dalka dariiqa qaldan iyo meesha majar habaabinta ah ee loo wado oo billahi tawfiq wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu